halkani waa warbaahin city waxaan ahay Zaki Soomaali waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu doon korona wararka dunida waxaana ka mid noqon doono maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo digniin u diray shirkado uu sheegay inay baab ku hayaan dhul ku yaalla degmada Balcad shacabka magaalada Garoowe oo lagu baaqay inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan kulan loogu hadlayay istaraatiijiyada caafimaadka dalka oo ka furmay magaalada Baydhabo qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa marka la soo noqdo wacan wanaagsan saaxiibyaal sida hor dhac warkeebaga aad ku maqleysan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Miiri Makran ayaa digniin u diray hay'ado iyo shirkado uu sheegay in ay baab ku hayaan dhulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku yaalla degmada Balcad waxa uuna sheegay in ay dadkaasi doonayaan in ay qaataan dhul ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan degmada Balcad haday rabaan dhulka gobolka Shabeellaha Dhexe inay dadka kale iyo ayaguba maalgashayaasha ay labadoodaba ay ku wada heshiiyaan inay dhulkaas gataan ay maalgashtaan dadka iskalena ay maartay iskula heshiiyaan waxay imaanayaan meesha uu ka tirsan yahay oo ugu horeysa degmada Balcad gobolka Shabeellaha Dhexe inuu abtirsataa waxaan sheegaynaa ninkii dukumeenti ku baxshay berinta dukumeentigaas kuma laha dayo dukumeentigaasna dhulkiisa ku socoma dayo gobolka Shabeellaha Dhexe xadgudubka ay ku hayaan nimanka kambaniyaasha gudoomiye waxaan idiin sheegaynaa adiga iyo gudoomiyaashaada waaca inay tallaabta ugu adag laga qaado qof alla qofkii lagu arkay xadgudubkaas in la soo qabtay sharciga la horkeeyay markaas ayaa la ogaahaa in deegaankani uu dad leeyahay maamul la uu leeyahay markaasaa la ogaahaa qofna uga ma haybeysayno inay inta ku soo xadgudubta ay ugu sheegaan ugu been sheegaan gobolka banaadir ee kugu qaalo dhulka simbiri dhulka qaaliyooba ay adag iskale haddaa maanta gadato haddaa biri gadato qofka uu qaaliyooba waa qofka iskale waa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo digniin u diray hay'ada uu sheegay in ay halkaasi doonayaan ama inay doonayaan in ay boobaan dhul ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe taliska booliska magaalada Garoowe ayaa waxa uu baaq u diray isla markaasna feejignaan dheer inay muujiyaan shacabka ku nool halkaasi kadib markii la sheegay inay ku jiraan rag la sheegay in halkaasi ay ka sameyn rabaan falal lidigu ah amniga shacabka ayaa loogu baaqay in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah isla markaasna haddii ay wax dareemaan la socodsiiyaan laamaha amniga waxaan rabnaa bulshadu inay ogaato waxa jira iyo cadawga xogta laga hayo iyo maleega ay maleegayaan xogta ay booliisku hayaan iyo sirdoonnadu inay qaybo ka mid ah la wadaagaan bulshada si dalka ugu feejignaadaan iyo bulshada inteeda kale kow waxaa la socotaaneen argagixisadu inay maleegayaan qaraxyo ismiidaabin iyo wax la mid ah falalka guracan taa laaligeed waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah inay bulshadu ogaato cadowgu dhagarta uu leeyahay waxaa la socotaan cadowgu inuu isku dayo inuu qalqal geliyo nabadgelyada nafta bini aadanka hantida dadweynaha isu socodka iyo isdhexmarka bulshada taa laaligeed waxaan u baahannahay inay gacmaha iswada qabsanno meel uga soo wada jeensanno iska ilaalino cadowga xogta la helayo inay bulshada la socoto weeye taasaa waxay noqotay inay madaxdii gobolka madaxdii dhexe dhammaan ay hortina yimaadaan xogtan aynu siino saa la socotaan falalkii ugu dambeeyey waxay beegsanayaan dadka hormuudka u ah bulshada culimada nabadoonnada waxgaradka ganacsatada inta waxaysata inta caqligu uu jiro oo dadka wax u sheegi karta taa maxaynu kaga bixi karaa maxaynu iskaga celin karaa qof walba inuu meesha uu taagan yahay uu dhinaciisa istaago weeye taa laaligeed marka waxay keenaysaa gurigaa degan tahay dariskaaga gaarigaaga kan kiraynaya inuu ogyahay xogta weeye intaas ayaan kaga nimaano taliska booliska Garoowe oo shacabka la hadlayay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirka furtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay shirkaasi oo loogu hadlayo istaraatiijiyada caafimaadka dalka shirkaya waxaa ka qayb galay maamulada dalka ka oo socod doono dhowr cishaa agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale midda caafimaadka iyo
سياسة الدولة دولة عثمان كا أي وحى وكبر بحيي شركة نه وحيا بها لو بهر للدوران. دوين أي نقطة هاي إن ما أنت شركة استراتيجي وزارة عثمان كا فدر على كي دولة دولة دو كنت شن عن مجال هذا بيدو راح دوين أي نقطة هاي وزارة أهان إيه دولة أهان وحان رجينا إن لسكوفة مقرشها استراتيجي وزارة عفمات كفضر على كودو السيديد ما دام إيجوغان وغاسمياشي بولس ينبلانين وزارة قرشا وزارة دولة قولة داد إن استيدو البوفكر كيسي تلديس وقدر صدو إنتا سيان كاكين معنو أغاسمها قرشين تي سياسة دولة دا عفمات كحكومة دا سوماليا أو كور بحنا يكون ما أنت وفر من مجال هذا بيدبو كل اللوج هاد اللي حالة دا أبارة هي فت هذا صنع نقطة كده عسوماليا هي على جوه قبتي مجال هذا مقدسه هي عاصمة ذلك كل كايا وحكاس وخيب قلة قواه كده دون معمول ذلك كاسي أو كهات لي أجسامها جود وزارة دا قرشين حكومة دا سوماليا وح ونش شيء إن ها كل كاسي islam markaasna la qorsheeyay sidii xal waara loo gaari lahaa fatahadaha ku soo laabtay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale abaaraha haatan ka taagan tayno ma weesnaad madashan oo golaha horumarinta qaranka ama NDC National Development Council waa madal soo bilaabatay 2016 madasha waxaa ku midoobay ama maaratay isugu imaado xubno ka وزارة لها قرشين تف وطن كولن يدوم جابسوا وزارة قرشين تفدرالك دور كل هاي وطن كوا دور عن سلفة سنة كل جينا كدرك سنة هاي ورنتي مهم سنة هاي حاجدة يسقط ويد قرشها هرمرنت قرنك وحا مهمة إن عن جوكتينه كل ما دينا وذا هذا الكلام معها كلي مركي شقنا جا نسود حتى شو أما عن عن أرماس كوا ذا هلا إنه إنا الحريرنا أنت أسمع كجين مانو أجا سمعها جودة وزارة خشنة جديد لي ذا مقالة جرو بها يلا جو باقي إن يسب في جكنان أول السعودان كاب كي سيدنا الإسلام مركا ناي إلى ليان بتقب كيسا كده مركي معلمه دنبا أي مقالة جرو بي إذا كان ذا بدل دنبا كده عين شلل جيستي قصارو سو جرد مش شيء دعوة شركة كترسن لا ما أمني جا إلى هذا ودوين كهايا وحى وربان تا ورمي سدوا كنا وفري جديد ليدا إن إلى اليان بتقب كركاب كإسدان تدك إسلام كدرولين تا وحن الشيعي وحن إسلام هين إيمان ملها حوارها هل حدد حوارها هل حدد تدك اللوجي يا شاي مجال هذا إسكاك سوق مامي لا ميجو سوء هذا صلادي ولكن هناك امر اخر يجب ان يكون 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 هناك امر اخر يجب walaamiga ka gudbaya ugu dambeyntiina xaaladda dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa cirkaas ku shireysay kadib markii ciidamada Ruushka ay galeen magaalada Kiev iyo halkaasii oo ay ka socdaan dagaal u dhaxay labadaas dhinac caalamka intii sabadan ayaa waxa ay ka soo yeerayaan baaqyo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalkaasi u dhaxayo NATO iyo sidoo kale Ruushka waxaase la rumaysan yahay in ruushka uu ka biidiiday inta badan uu diidan yahay in uu qaato halka ay la doonayaan caalamka intiisa kale guud ahaan warkii dunidoodi kaga imaanay warbaahinta saddex xaruntada dhexe digmada Jowhar waaniga intaas ee Soomaaliya soo xusinay guuxiga soo saaray dhanka kamerada waa AC interview doono warkan geesiga nabadgelyo